بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي ونكسن خيارتنا ملكستو واجوكتان كسو دواد برامجك محا عصوب و هدهان وكلا دوغا براتين بارتين برامجك وحان كويق دونا وراركي وقودن بيدوني دا كوباد عاقتا كلا مذي حالي لاشالة لقا عياري وريالة دواوين يروب يوليبا كوابكي كلا لقا عياري دوني دا سدو كلا وحاكا قيباها وراركي وقودن بيد السوق يوليبا ساكاي كوحدة دا محال لقا قري قرشوه دا جنوري يوليبا حديقها السوق يكدوني يمرك وفرمويان سدو كلا كهال دونا kuwa iyo kuwa kale barnaamijka maxaa cusub ayad kaga bogan doontaan kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub ayad nagu cusubtaa daawada fadlan subscribe no sar si share gara saaxiibadina la wadaaga dhamaan tiimba like nagu dhiirigeliya aad ugu mahadsan tiin si aad ugu xiran tiin barteena dunida ciyaaraha youtube idinku waxa tiin sanadka ugu weyn aan leenahay waayo hadaan la idin mahadcelin waxay noqonaysaa xaqiraad ma la ishkuruna asla ishkurula idinku wad ku mahadsan tiin si aad ugu xiran tiin barteena aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Manchester City habeenkii xalay tolaha suuq bay sameysay isla markaana koobkii Carabao Cup-ka koobkii caanaha ma koobkii Man City koobkan iyaga iska lahayo sanadihii ugu dambeeyay iyaga iska daldalanay Kevin De Bruyne ba goolka u furay isla markaana Mahrez ba dhaliyo Foden kubad saaruq abu isagu dhaliyo xalay tolo waliba xitaa Palmer ba u dhaliyo Mahrez ba gool kale dhaliyo Sterling ba caawiye Foden ba xitaa wuxuu ka caawiye gool Ferland Torres waliba xalay tolo nadiga kubadda cagta City 6 gool iyo gool bay ku adkaadeen hal gool bay iyagu heshay kooxda kubadda cagta ee Wickham waliba goolkaas iyaga ku hormaray 6 ba lagu bedelayo iyagu way faraxsanayeen waliba xitaa ninkii xoogana ba u ciyaarayo caanka ayaa taqaaneen marka kooxda ka tirsanaa marka nadiga kubadda cagta Man City iyagu way adkaadeen laakiin xasuuq bay u geysteen kooxdi yarayd ee la ciyaareysay markaan heerka hoose iyagu ka yimid Brentford xitaa 7 gool bay ku adkaadeen waliba xitaa Queensland Rangers waxay iyagu qoosiyeen kooxda kubadda cagta Everton Everton waxaa laga reebay koobkii marka ay ka qayb galeen isla markaana koobka caanaha ama Carabao Cup-ka waa ka harayaan Sheffield xitaa waa laga reebay habeenkii xalay tolo nadiga kubadda cagta Southampton baa reebtay Watford waa la reebay Stoke waa reebtay waliba xitaa Wigan waa la reebay Sunderland baa reebtay nadiga Fulham waa la reebay Leeds baa reebtay habeenkii xalay tolo nadiga dhowr ayaa xitaa la reebay marka lagu kulmo badan caawi jiri doonaan kulankii la wada sugay wuxuu ahaa Liverpool isla markaa Norwich City iyagu ay la ciyaareen garoonka Norwich City ayaana lagu balansanaa ciyaar xiisa badan bay ahayd waliba Minamino ayaa goolka u furay 4 daqiiqo markii ay Origi ba caawiyay laakiin rigoore bay heleen 42 daqiiqo kooxda markaasi Canaries lagu naaneeso waliba way lumiyeen rigooradoodu golayaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool war Liverpool golayba u soo baxay aanug cajiib oo balaay ka dhacday ayaa u soo baxay Liverpool unbelievable isla markaana ka yaabinayaba qaybti dambe kontada markii ay Timikis ba gool markaa caawiyay Origi ba madax ku dhaliyay Minamino ayaa gool labaad dhaliyay xidiga Chamberlain ba caawiyay Liverpool xalay tole 3 gool iyo waxba bay ku adkaadeen isla markaana waa dadaaleen Liverpool xalay tole wiilashooda dayarada ilma yar yar ba u ciyaaray Liverpool xalay tole club waa tijaabil ma isu tijaabinaya xitaa Minamino xalay tole cajiib buu ahaa 45 jeer buu isagu taabtay isku dayay buu lahaa laba shoot buu tuuray waliba xitaa laba gool buu ku dhaliyay tackle goolista buu isagu sameeyay marka nadiga kubadda cagta Liverpool maalinka ee Jurgen Klopp habeenkii xalay tolo xidigiisa buu tijaabsanay horta kulamadii la ciyaaray sida ay ahaayeen horyaalka waddankaasi Spain habeenkii xalay tolo waa la ciyaaray isla markaana Athletic Madrid horyaalka bay iyagu qabanayaan isla markaana habeenkii xalay tolo waa guuleystay 2 gool iyo gool Suarez ba fakiye Suarez isagu meel buu kaga soo baxayaayo Alinea ba Santos la sii gool binta koor marjanay 4 daqiiqo markii ahayd kooxda Getafe ay isku dayeen difaac inay ka xirtaan xaalku waa ku xumaaday Suarez Suarez taa tii sidii daqiiqada barbareeyay waliba xitaa Suarez saga dhaliyay 19 daqiiqo bay ku adkaadeen horyaalka waddanka Spain ayayna la wareegayaan isla markaana caawibay sugi doonaan kulamada la ciyaarayo kulamo kale baa jira xitaa markaasi horyaalka waddankaas Italiyaaniga Inter Milan waa ciyaartay isla markaana Inter 3 gool iyo gool bay ku dubanaysaa kooxda Viola waliba Simone Inzaghi waa naga yaabinaya gool baan tala gala hormaray 3 gool bay ugu bedeleen Darmian Dzeko iyo waliba xitaa Perisic ayaa kala dhaliyay nadii kubadda cagta Inter Milano wacdarada bay sameysay habeenkii xalay tole marka kulamadii dhacay horto sidaas bay ahaayeen isla markaana Wydan Klopp oo kale wuxuu ka hadlay xidigiisa daayirada iyo waliba wiilasha bandhigga quruxda badan la yimid kulankii Norwich City ayuu ka hadlay ninkan waxa uu isagu sheegay in ilbiriqsiyo qurux badan marka ay soo maray waliba xitaa waqti waxaa jiray buu yiri kooxda ay dhibaatootay marka la eego nidaamka adag ee marka ay ku ciyaareysay kooxda kubadda cagta ee Norwich City laakiin ugu dambeyn waxaan ku guuleysanay buu yiri inaan u dagaalno isla markaana wiilashan
ودادالين بويري دايرة دا من مين هو وفعنا بويري مستوى حديقها كلا قد بو سريه لغا ما شاكين كريم بويري حديقي سبو قادو عماني وحو شاكي مركا ويلكا كاير غوردان لي رادو غوردان ويلكا وحو يري وا ايمد ومهات سنتا بويري بويري لما بانين بويري isagu fursada waa muday yahay isla markaana cunug baa u soo baxay ilmahan inaa haysto ilaah waa kuma hadlay buu yiri xitaa habeenkii xalay tolo wiilka kalar buu isagu ka hadlay golahayahooda rigoora buu badbaadiyay warkan wuxuu yiri golahayay weyn waan buu yiri kan war Liverpool cunuga maxaa keed ugu haysan cunuga amaha lagu diro meelaha isagu ku ciyaaray waa soo baxayaayo waa ajiib markaas ninka wuxuu yiri xulka qaranka wadanka Irishka waxa u soo baxay buu yiri nin ajiib ah isla markaana waa nin markaasi guuleystay uu ku tilmaamaya marka wuxuu ka hadlay xidigo dhowra sida Vaminio kale isagu dhawaan waa la heli doonaa buu yiri waa tababartay Nabi Keita habeenkii xalay tur waa la bedelay isla markaana ama uu ciyaari kareen uma dhameysan kareen Klopp wax laga weydiiyay waxa leernay ninka maxaa ku dhacay wuxuu yiri ninkan dulka buu darbeeyay kadibna xanuun buu dareemay buu yiri marka mushkiladda inay darantahay in kala ma garan karayo buu yiri laakiin waan ogaan doonaa ninka marka dhibkaaba habeenkii xalay tur la leelay hadaba macnaheeda kooxda kubadda cagta ee City Pep Guardiola lafsadiisa wuxuu ka hadlay wiilashii daada yar ee kooxda kubadda cagta City iyo waliba xidigoor waaweyn ayaa matalay waliba guushii xasuuq ah ay gaareen ayaa waxa uu isagu ka hadlay Pep waxaana isagu sheegay inay xidiguhu dhamaan ay wada fiicnaayeen isla markaana kuwii yaryaray kuwii waaweynaaba aad bay cajiib u ahayn buu leeyahay waxaan isku dayna inaan ku raaxaysano waana ku guuleysanay buurio laacibiinta cajiibka ayuu sidoo kale ka hadlay isla markaana hadaan idin xasuusiyo maanta doornimada waxa jiri doonta XX hadii uu Liverpool ka noqdo la socdo kaliya waxa xusuusiyo marka Pep Guardiola wuxuu ka hadlayaa inta maayirta kooxda kubadda cagta Man City iyo Liverpool markay soo xadireen waan ku mahadcelinayaa buu yiri waliba waan ku kalsoonayay inuu ku raaxaysanay bandhigan buu yiri waliba laacibiinta akadeemiyada xidigaha daayirada waa cajiib buu leeyahay marka ilmada ay raba isoo baxaya buu leeyahay anigu hadaba kulamadii dhacay wixii laga yiri inta aanu ka gudbeynaayo shiringeetu waxay ka warbixinaysaa nadii kubadda cagta PSG qorsheyn diyaarisay PSG waxaad ogtiin hadda inay daraaseenayso qorshaha xilka qaadista Mauricio Pochettino waliba xitaa waxay ku bedelan doontaa Valeriy Zinedine Zidane isla markaana xadiiqda tulmaraha waxaa laga qorsheynayaa macallin Muzini Zidane isagoo loo dhiibo leeyahay barnaamijka shiringeetu ee wadankaasi Spain ayaa ku waramayo La Sexta TV la tennis sport hata wadanka Faransiiska laga leeyahay xiganeysa barnaamijka Shiringeeto waxay PSG markaa hada diyaarinaysa qorshaha xilka qaadista baaliyay ama ugu yaraan ay daraaseenaysa qaabka xilka uga qaadalayn Zinedine Zidane haday ku bedelan kariyaan mas'uuliyadda waa muhiim ba leeyahay ninka Zinedine Zidane ee isla markaana waa cajiib nadii kubadda cagta PSG Pochettino ayay keensadeen kadib markii ay iska ciiriyeen Thomas Tuchel kaasoo isagu markaa koobka Champions League soo ku guuleystay kadib markii Man City soo garaacay sanadkan horyaalka u tartamaya hadaba nadii kubadda cagta Manchester United xitaa waa la xiriirinayaa Zinedine Zidane aanu aragna markaa kooxda markaasi caqliga leh ay ka faa'iideysatay Zinedine Zidane iyo waliba aa cidda fursad u heysha caawa waxa la sugayaa wiilka Edward Camavinga waa mid ka mid ah wiilasha si weyn loo doondoonayo isla markaana cajiib waa suuqii ugu dambeeyay aad lagu hardamay laakiin nadii kubadda cagta ee Madrid al malaki ayaa ku calaf qaaday ba leeyahay caawa wiilkan halkee buu ka ciyaaray ba leeyahay ninkan isagu waa cajiib waliba boosas kala duwan mar waxaad arkaysay booskii marka Casemiro ciyaaray mar booska Valverde isagu ciyaaray mar Modric booskii isagu ciyaaray ninkan caawa ayaa lagu bedeli doonaa ba leeyahay ha booska caawa ma Casemiro waa keed la dhigi doonaa isaga ciyaari doona inkastoo markaa isagu sheegay Carlito Ancelotti xidigiisa qaar inuu bedeli doono isla markaana kuwana uu nasiin doono kuwana uu ku soo bilaabi doono waxa laga yaabaa 4-3-3 inaad aragtaan ama 4-4-2 waliba xitaa inuu wax kale bedelo baa suuragalo 3 difaac isagoo ku ciyaaray xitaa waa laga yaabaa inaad aragtaan Edward Camavinga awadi marka su'aalahaas oo dhan caawa waxaan uga jawaabi doonaa Carlito Ancelotti hadii wiilka Camavinga isagu ciyaarayo wiilka cajiibka la taliyaha madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee qaybta ciyaaraha ninka la yiraahdo Enric Masip ayaa wuxuu ka hadlay hadalkii dhawaan uu jeediyay Ronald Koeman waraysi dheer uu isagu siiyay TV3 ee laga leeyahay Catalonia ayaa waxa uu isagu sheegay in tobaraha kooxda kubadda cagta Barcelona uu isagu nooc ma had gudub markaa isagu sameeyo ku fudaaday kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu sheegay anigu ma dooneynaa ka hadlay buu arimihii taatiga iyo waliba waxyaabihii ka dhacay kulankii garnaada gool baan la ka dhaliyay waliba waan dhibtoonay buu yiri geesta kale hadalkii dhawaan isagu markaa Koeman uu sheegay sa markaana ahaa Barcelona hadayba mustaqbal leedahay aniga iga mahadcelinaysa buu yiri ilmahaad markaysan buu yiri anaa u dhisan Barcelona wax kale ma meeshii yaalla buu yiri hadaba hadalkaasi ay aad uga careysiyo war wuxuu yiri mustaqbalba hadii laga hadlayo qof Barcelona hadii u mahadcelinayso waxay u mahadcelinaysaa golihii
wixii xilka ka qaaday Bartomeu ee badbaadiye naadigan iyo maamulkii la doortay iyo maamulka ayaa loo mahadcelinayaa wiiro kuuman iyo wiliba maxaa amaliya la buulay aa kuuman intuu soo joogaa buulay markaa aad buu uga carooday markaa asib la taliyaha la boortay waxa uu isagu sheegay wariyaha qaar markaa 10 sano iska amusnaayeen iyagoo ilaashanaya masalix gaar ah marka maamulka cusub ay yimaadaan durbu waxbay ka sheegayaan buuri way dhaleeceynayaan warbixin nabi ka qoriyaan marka wuxuu leeyahay macquul maaha qaabka warbaahinta u shaqeynaysa wiliba sida u dhaleeceynayaan maamulka cusub ee la boorta wuxuu yiri kalmadihii uu adeegsaday ninka kuumana maaha wax wanaagsan buu yiri xilka ma laga qaadaya baa la yiri ninkan oo su'aal baa la weydiiyey la taliyay la boorta waxa uu isagu sheegay hadda inuu dhahaynaa mayana ma ku dhahayo hana kuma dhahay buu yiri anigu jaafi ka waran baa la yiri mu dhiibanaysaan wuxuu yiri jaafi wuxuu yiri maalin uu qaban doonaa Barcelona hadda kuuman baa jooga oo la boorta isagu la shaqeynaya waa laga yaabaa buu yiri jaafi inaad aragtaan oo la boorta la shaqeynaya maxaa diiday buu yiri geesta kale xilareedka hadda lagu guda jiro kama hadlayo xilareedka bilaaban doona ee juun bilaaban doona ilaa iyo ogosto soo aadan sidee buu noqon doonaa maxaa yeelay koobka dunida kala barkiisa baa la ciyaaraya macnaha koobka dunida soo aadan 2022 ka qadar waxa la ciyaari doonaa bisha December hadii uu nafta been eba noo daayo waqtiga baan daawan doonaa ebana uu qadaro hadaba waxa leeyahay lix isbuuc ayaa marka kubadda istaagi doonta isla markaana bisha December inta aan la gaarin gaar ahaan November 13 ayaa kubadda la joojin doonaa 18 bisha November ilaa iyo markaas 18 bisha December ayaa la qiyaasayaa waqtiga inuu socon doono koobka dunida waliba xataa ogsoonow halkii marka la qiyaasay Premier League inuu soo gabo waqti hore waxa uu soo gabagaboobi doonaa waqti isbuuc kadib waqtiga xilareedka hadda marka isagu soo gaboobayo xitaa kan hadda aan ku jirno isbuuc buu ka dambayn doonaa kan kale ee ku xiga markaasi FA Cup-ka 3da bisha June baa laga yaabaa in la soo xiro 10ka bisha marka June Champions League baa la soo xirayaa waliba xitaa naadiyada waxay ciyaari doonaa 4 kulan marka Boxing Day ay dhameystaan macnaha koobka dunida marka laga noqdo oo Boxing Day ay dhameystaan 4 kulan bay ku qasbanaan inay noqdaan maxay yiraahdo kulamadii la ciyaari laa waqtiga ayaa kanayo way istaagaya marka ugu yaraan 6 toddobaad ayaa la tilmaamayaa in kubadda cagta ay istaagi doonto marka Premier League waxay ka walwalayaan baa leeyahay xaalad adag oo marka hadda soo wajahaysa sababtoo ah talaalka xidigaha kubadda cagta way diidayeen maxaa yeelay talaalka corona xidiga badan oo kubadda cagta weli ma dhiirigelinayaan aad bay uga horjeedaan baa leeyahay weli xitaa Xhaka baa ka mid ahaa oo la yiri qaada talaalka isagu waa diidayo iyo weliba rag badan oo marka laacibinta way diiday waxay yiraahdaan anagu kuma jirno waxaad sheegaysaan marka waa ka Barcelona waxaa suurtagal ah baa la yiri xilka inay ka qaado ninkii markaasi ahaa Kuman inkastoo ay ka baqayaan 14 milyan oo ninkan uu ka doonayo wali kuma dhiran kariyaan baa leeyahay in xilka ay ka qaadaan ma doonayaan baa leeyahay marka dhibaato kale inay galaano ninkii Robert Martinez ahaa ayaa suurtagal inay ku bedelaan laakiin haddana ma awooda xilka inay ka qaadaan baa la yiri maxaa yeelay xaalku waa ku xun yahay dhaqaale ahaan kooxdu waa liidataa oo dhaqaalaan kooxdu ma wanaagsana baa leeyahay marka waan arki doonaa Ronald Koeman sidaas buu isagu markaasi uu ku sii joogi doonaa kooxda Mario Balotelli oo isagu gool dhaliyay habeenka xaleedul aad buu u dabaal degay waliba xitaa ninkan markaas isagu ku maadeystay marka kooxdii ka horjeediyo qaabiyab la u dabaal degayo muddo dheer ninkan lama arag marka Ole Gunnar Solskjaer wuxuu tilmaamayaa xidiga Alex Telles isaguna soo laabtay isla markaana Manchester United kulanka Carabao Cup-ka caawa qayb uu ka noqon doono waliba xitaa Alanga ayaa suuragal caawa inaad aragtaan jamaa'irta kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu ka dalbaday madaxweynaha kooxdaasi Juan Laporta horta fariin cadno u diray in kooxda ay taageeraan isla markaana wuxuu yiri kooxdu xaaladii ugu xumayd bay maraysaa tan iyo 1988 rasmi ahaan Cristiano Ronaldo waxa uu isagu noqday laacibkii markaasii kulan ugu orodka badnaa maxaa yeelay 32.20 km ayuu isagu jaray baa leeyahay kulankii kooxda kubadda cagta West Ham Cristiano ka waran da'da 36 sano waa markaasii isagu ahaa uu jiraa dunidana waa waalaya ninka duniduna waa gilgilaya CR7 tuu dhigayo ujeeddaa ka warran waxaa lagu leeyahay ninkii ugu orodka badnaa 32 km buu isagu jarayaa kulamo xiisa badan baa caawa la ciyaari doonaa isla markaana ay jiri doonaan laakiin inta aan gelin dhowr kelmood baan isdhihi doonaa fiiri waxaa leeyahay laacibka marka ugu dhaqaalaha badan ee mushaaraadka soo galay weliba xitaa dhaqaalaha kale ayaa la tilmaamay in la soo saaray liiska haddaba xidiga ugu lacagaha badan ee soo galay waxa uu noqday xidiga Cristiano Ronaldo laacibka markaas si caanka ah Cristiano majalada Forbes ayaa soo saartay 10 xidiga marka ugu saameynta badan lacaga waalina ay soo galaan 520 milyan waxaa soo gashay lacaga sidaasi Cristiano Ronaldo kaalinta labaad waxa ku jira Messi 510 milyan Neymar isagu wuxuu Neymar wuxuu helaa 59 milyan sanadkii Kylian Mbappe 43 milyan Mohamed Salah 41 milyan ku darso Robert Lewandowski 35 milyan ku darso Nick Iniesta 35 milyan Paul Pogba 34 milyan Gareth Bale 32 milyan Eden Hazard 90 milyan sidaas ayay noqonayaan marka 10 xidig majalada Forbes iyo habeenkii xalay tole soo saartay markaas iyadu rekordkan hadaba waxa lagu leeyahay
dhibcaha ay kala helayaan xidigaha marka goolasho u dhaliyay naadidoodii iyo liba xulalkooda ayaa la soo saaray sanadka 2020ka waxaa leeyahay xidiga Lionel Messi ayaa 36 dhibic xiray macnaa 0.84 ay u baahan yahay bargeemkiisa ugu marka inuu ku dhaliyo gool ama xulkiisa ama naadigiisa 34 waxaa helay dhibcaha ninkii Haaland ahaa 0.75 ayuu isagu u baahan yahay ninkii Lewandowski 25 dhibic buu helay 0.62 ayuu isagu u baahan yahay baa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona biirla ma soo qaadan doonto macallinka ma dhigan doonto baa leeyahay laakiin ma ogtahay naadiga kubadda cagta Barcelona inay qaadan karayso ninkii Martial ahaa Martial ayaa suurtagal ah naadiga kubadda cagta Barcelona inay qaadato baa leeyahay wiilkan qadiyanka lagaga taagan yahay Manchester United ayaa suurtagal ah wiilkan naadiga kubadda cagta United inuu kaga tago isla markaana qaabilaasho kooxda ay ku lumiso hadaba naadiga Catalonianka ayaa suurtagal ah inay ku bedeshaan Messi iyo liba ninkii kale ee marka Antonio Griezmann ahaa booskood inuu galo marka ninkii Martial ahaa waxaa suurtagal ah Barca inay qaadato baa leeyahay kulamixiisa badan baa la ciyaari doonaa maanta isla markaana aad markaas loo wada sugayo Barcelona iyo waliba markaas qaadis habeen dambe jiri doonta laakiin caawa Al Malaki Real Madrid baa jiri doonta waliba xitaa naadiga kubadda cagta Manchester baa ciyaari doonto waqtiga la ciyaaraya Manchester United iyo West Ham 9kii qadar 45 daqiiqo kulan adag waayo kulankaas oo ma sahlana Arsenal xitaa way jiri doonta kooxda Wembley doon baa la ciyaari doonta isla waqtigaasi Leicester xitaa way jiri doonta Wolves iyo waliba naadiga Spurs way jiri doonaan ama naadiga kubadda cagta Real Madrid 17 ka habeen Mallorca bay marka la ciyaari doonaan sidoo kale AC Milan Venezia bay la ciyaari doonaan iyaguna Juventus baa sii xitaa 7kii qadar 30 daqiiqo ciyaarta way jiri doonta kulamada horta jiri doona caawa la ciyaari doona saas bay noqon doonaan Lille iyo waliba xitaa way jiri doona Messi iyo waliba marka Paris Saint-Germain Messi ma ciyaarayo kulamada sidaas bay yihiin gudan barnaamijka maxaa cusub anaga intaa tan kulmi doona barnaamijka mid la mid ah salaam